بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معك كاب أونلاين كولج برشلونة دينك سينس كحسابات كسر الوردة. أنا أبو عنهم عن العلا أبو كرح مسجد كيميكو. كميس تري فصل كفراد دكسي للسرة. مرت وزارة حبر شرا بالقولات كبتلة. أي كوبريشن لسه مش سي وزارة حبر شرا الصومالية يعني بلاد دونا إن شاء الله تعالى. أرن أو بوجو كوسابسون قالوا دونا بوجن لو كوبن يا إلى دور عتب إلى يحط كوبن يا هاي اللي عتب عتب بوجو الرياء على هذا أتومك ستريتشر قال اسمه كأتسمك أتومك ستريتشر كحنا كوبن صاحين دونا مفقارن دونا شن عشر بوجو الرياء على هذا نا أتومك أوربيتاليس أتسمك أوربيتالا إسمانيا يو توزيع بالإلكترونات أو إلكترون كونفيجريشن. عشان كنا ما تحنقوا قاعدة هنا كلاسيفيكيشن في إيرمنت اسمه بيرو تيبل إنا كلاك غير من عرياشة كجلا كلك ما حلو يقانو بيرو تيبل. بيرو تيبل كمان كمكلا في ريو بقول كمان يحضر بلوك حجر تمر كإلى أفر بلوك إس بلوك دي بلوك دي بلوك يو إف بلوك. عشان قاعدة هنا لبنان كيبو دو كلا S block يو D block. مثلاً قانون دهنا لباس كيبو ده كلا S block يو D block. يلي بنا كفيرد دهنا رياضة كتيرة إلكترونيك كونفيجريشن كورا مفارسة كورا أستعمل رو يقانو جروبس كي كورو يهيم وحلا استعماله. كدينا D block نسمع عن كي دهنا لا يو جروب واي فارسة كورا. سلمنا لحن قانون دهنا استعمال وقرن كربي بلوجا نا يو حلا استعماله يو بي بلوجا تعبت أفراد حن قانون دهنا الإنزيشن إنرجي أتوميك نا أوربيتاليس وحلو يقان الإنزيشن إنرجي الإنزيشن إنرجي محرر و إنرجي الموبا هي إن إلكترونا لغو صار أتمك كاسو كجري كرا غاس ستيت أور وحلو يقان أيون أو غاسس وإنزيشن كبير بحاجة جرفاس إنزيشن وسكن إنزيشن وثال إنزيشن عنا قلوا برد الله إنزيشن كا وحدي لها رفاق ترسك السامينة مغناطي الإنزيشن كا وبيها الأتوميك راديس بومر جارتي سكريرين إفكت أما الشابين إفكت وحدي لها عاكل سامين كرا استراجر كا إلكترونيك كونفجريشن وحاكل عشر كحي كبير برد الله وحلو يقانو بروبريشن أو بروريك بروبرتس أما واحد لو يقارن تريندس كحلي رادو يعسينا عشر كاس إذا أنكو قارن دونا أيضا مركا تريندس كا لغة عبر دونا نمشي down the group يو across period جبت كمان كده سؤال رأسن وحن كوجين دونا جبت كلي رادو bonding and structure أما chemical bonding يعسينا حنكو قارن ليه عشر يعنيك أما الترفانات bonding chemical bonding ممكن لقاه له حلو خير يا صدق كيبوت يعنيك bonding كفانات bonding metallic bond كل كنا نشيله لكن هذا مثلاً كيمي كربوني إذا سدح صلاو قبيا عبرنا عن يونيك بونيكا كفالة بونيكا شيلس لقانا كرسيمبر ملوكوليس كترغنونر ليني وحنا المارة الالكترونيكتيفيتي بولاريتي أنا أصبر برنيجا دولنا متاريك بولين إيو إنتر ملوكولا فورس قوة دحوقة مواد كسكو هيسا جابتر سدحات حنقبرا دولنا إن شاء الله تعالى أورجانيك كيميستري يارهان قيبة هيدركاربونس أورجانيك كيميستري لبعا نوقع من دولنا دريفيتيف هيدركاربون هيدركاربون أما هيدركاربونس يفشل الجروب. قيمة نجيب لك استحاد حكم برضه أنا مرجع الكين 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 أو يو أرماتك سو كم خن. ودي بقى قيمته حنوراع دون كونسبت القيم هراء إن شاء الله تعالى. وتبقى فرات حكم برضه أنا مول الاستوديومتر مول حلو القانا وأمون توصل بس سي كونتينت إلى فجادرز بارتيكل استوديومتر حلو القانا كونتينت ميشنمنت أوف إيرمنتس هي أسئلة كوفا فاهم دونا. دور عشرة وأفر عشرة reaction mass ka iyo modus ka sidoo xisaabiyo concentration ka qaabka loo helo remix ka ama titration ka timis ka ama loo yaqaano titration waa timis macna iyo gas ka oo volume ka sidoo xisaabiyo volume ka chapter ka shanaad waxa ku bar doona energy in chemistry gaar ahaan waxa ku bar doona waxa loo yaqaano enthalpy enthalpy ama thermodynamics waxaan ku bar doona asagana 4-10 ku qaadan doona energy gauges ka استان جديد انترفيس بونين كسامس مي بون كتشاي جينجي كو دعاي انترفيجا يصير ما عبره انترفيجا جيجا كتب لحات ونحجب ترى واي كتب لحات حكم بردونا
organic compounds ee aan qaybta functional group ka alcohol carbonyl group oo aldehyde ketone ku jira ee carboxylic acid aromatic compound phenol ee ethers ka iyo bromination ka oo ayaguna qayb muhiim noqday oo dhismarka insha Allah ee soo fiirin doona anigana waxaan macna Cali Abu Karaxmad takhasuskii waa madaxa biology chemistry waxaan ahay degree insha Allah ta'ala dhammaan ardayda meel bay joogtaan ina ardayda qaab online ku baranaysa qolada kalaba ee waad soo socon kartaan insha Allah chemistry buur ah ee madiga sidiga ayaan wadna ee qaybtana waa qaybtii ee chemistry atomic structure dadka kuwa ee chapter ka samayn ku leeyahay ahdaaf oo la rabo arday inuu wax xaqiijiyo marka chapter ku dhamaado ee si guud chapter ka arday waxa laga rabaa ee waxyaabo aad u fara badan inuu wax xaqiijiyo ee marka chapter ka inta dhamayna kadib ku ardayga uu sheer quantum numbers ka four quantum number jirta ee shapes ka s block s orbital e b orbital ay qaadan karaan dumbbell shape iyo ah ee ardayga uu sheer kar electronada iyo qaabka uu ugu baxsan doonaan ee ardayga uu configuration ka ugu lug siiyay waa inuu sheer karo ardayga uu ugaasho kala saari karo s block b block d block f block oo baan sheegnay ardayga waa inuu scrap gray kara ma sheer karo ee periodic pattern ka uu configuration ku leeyahay ardayga waa inuu riyaadi lagu siiyo bologa iyo bullet ku jira ardayga inuu sheegi karo ardayga inuu loo qeexi karo oo sharci karo erayada ah ionization energy fast ionization energy successive ionization energy faktorada saameyn kara ee bullet trendska ku dhici kara ee ayda loo fiirinayo across period iyo across down the globe ardayga inuu trendska ku dhici kara atomic radius ionization energy atomic electrophilicity iyo kanaal maal ardayga inuu qeexi karo okay ee introduction arar ama hordhac marka fiirno atomic structure inta aan gudaha u galin kor ee caadiyan ee atom kama kala hadlayo maraxil fara badan soo mar maraxil fara badan soo mar atom ku soo maray maraxil fara badan ay soo maray atom ee atom kama kala hadlayo horta xaalad raba smallest particle that cannot be seen or touch or weigh yet directly marka aragtinka marka atomka marka laga hadlayo waxaa jiraada ee maraxil fara badan oo soo maray marka atomka ee filosofarku ugu horeeyay ayaa wuxuu sheegay liiraa Democritus filosofarku ugu horeeyay Democritus ayaa wuxuu dhahay atomku wuxuu ka kooban yahay waa embedded space wuxuu soo saaray aragti loo yaqaan fast atomic theory eena wuxuuna sheegay atomsku inuu yahay great god kaasoo macnihiisu yahay indivisible ama uncut kadib marka erigi marka atom wuxuu isku bedelay ama atomos ayuu ahaa wuxuu isku bedelay atom marka atomka waxaa lagu qeexaa waa smallest particle oo cudur uu leeyahay ama cudur ka kooban yahay kaas ka qeyb qaadan kara falgal kiimikeed waxaa ka eegay marka aristotle marka aragtidii wuxuu diiday wax la yidhaahdo Democritus ee isagu ma aaminsanayn wax la yidhaahdo atomic ama particle theory ma aaminsanayn ee ninka la yidhaahdo aristotle wuxuuna soo saaray isaguna ee qeybo exception ah oo aragtidiisa marka ee wax xadidan muusan sheegin laakiin wuxuu ahay isagu ee cirigu waxaa dhihi karaa marka afar shay isku tagaan oo fire iyo air iyo earth iyo water kadib waxaa xigay inuu yidhaahdo Dalton's atomic theory waxaa marka waa study of structure of the atoms and the force holding them together Dalton marka waxaa loo yaqiinay inuu ahaa ninkii soo saaray ee atomic theory ee wuxuu lahaa marka saddex xeerood waxa ku jirtay oo ah law of conservation of mass law of definite proportion and composition iyo law of material ina proportion kadib aragtida marka waa la bedelay laba dartan sato mithil waxa laga dhigay madal atom mithil oo idan dhowr xeer ah kadib halkaas marka iyo atomku aragtidiisi faalisa ka yimid ee waxa jira marka atomka ku kooban yahay saddex qaybood elektron iyo proton iyo neutron kuwaas marka isaguna iyo dadkii soo saaray ee sanad ka tarmo kala fiirin ku kooban yahay nucleus iyo shell waxyaabaha sawu musan xeebaha nada fiirido the word eriga atom comes from okimari erig griega comes from okimari a greek word erig greek oo yar atomos which means ka soo noqonay marka macnihiisa indivisible mid aan qaybsami karin ajdabi karin from the previous discussion marka theory atom in form 2 marka form 2 kusoo qaadanay inta aad sharxay macnaha wadida aragti hore aan ka hadlayna Atoms are composed of a core of smaller parts qaybo yar yar kooban kuwaas oo lagu magacaabo subatomic particles subatomic particles waxa la waa protonada electronada iyo neutronada ila atomku sa u sameeyay structure ka
qaybtan kale waxaa lahaa electrons ama waxa loo yaqaan shellska. Gudaha waxaa ku jira waxa lahaa proton iyo neutron. Proton iyo neutron waxay sameeyaan waxa lahaa nucleus. The first subatomic particles marka to be discovered ee la soo saaray waa waxa ay ahayd electron. The first ee la soo saaray marka waxay ahayd electron ee la soo saaray markii ugu horeysay electron kan soo saaray ee J.J. Thomson. J.J. Thomson wuxuu dhahay waa negatively charged particle oo marka uu soo saaray marka guddis itini particle kuwaas oo qurun aad u yar with negative charge charged ee macluumaadkeedu yahay minus. Later two larger particles kadib labo particle oo waaweyn later goor dambena labo particle oo waaweyn ayaa la soo saaray waa isgafay oo salaano kale waa proton iyo neutron. Proton kan waxaa soo saaray isagana ninka lagu magacaabo Inert Rutherford 1919-kii. Neutrons kan waxaa soo saaray ninka lagu magacaabo James Chadwick 1932-kii soo saaray. J.J. Thomson wuxuu ahaa 1897-kii. Mid walba marka wuxuu lahaa ways proton kan jaarjigiisa waa plus, neutron kan jaarjigiisa waa zero, electron kan jaarjigiisa waxaa noqonaya minus. The proton is more massive subatomic particle. Waa subatomic particle ka ugu badan. Wuxuu socotaa culays uu gaaraya ilaa waa 1.6 × 10^7 ku dibaaran -24 atom. With a positive charge, jaarjigiisa waa plus. Neutron kan is a particle with about kaas ku dhaw the same mass culayska proton ku dhaw yahay. Neutron ku asagu waa 1.67 × 10^2 gram. Nida bad taasina charge wax charge uu leeyahay calaamada ma jirto sababta waxay tahay marka neutronku proton iyo neutronka kaasa ka nucleuska dheh nucleusku neutronku wax charge ma lahna sab wuxuu waxa uu leeyahay marka that the atoms of all elements dhammaan atomada dhammaan curiyaasha are composed of ay ka kooban yihiin electron proton and neutron. Curi kastoo jira marka wuxuu ka kooban yahay saddex heshiis oo ah electron proton iyo neutron. Hadii chapter uu xaqiiqo ay doono arrangement-ka qaabka loo sameeyo electron configuration kooda sida loo kala saaro ciyaasha periodic table-ka iyadoo la fiirinayo marka astaamaha isbeddelada ku dhacay ay u eegay. Cashar waxa ku bari doona marka atomic orbitals orbitalada atomku u leeyahay an electron configuration iyo electron configuration. Electron configuration. Orbit marka maxaa la yiraahdaa? Cashar waxa ku bari doona orbit. Orbit maxaa la yiraahdaa? Orbit ka marka laga hadlayo electron configuration horta dhowr nooc loo fiirinayo dhowrkaas nooc marka la eegayo electron configuration marka la sameynayo orbit waxa la yiraahdaa waa region where electron in a given subshell are found and they can be found. Meesha marka electronno curiya ama subshell lagu siiyo dhegeerayo waxaa loo yaqaanaa orbit. Orbitka wuxuu noqon karaa marka as a line or circle ama wuxuu noqon karaa qaas rectangle ama small rectangle box. Electron configuration kan waxa la yiraahdaa waa distribution. Electron configuration bulgaha waxa lagu qeexaa waa distribution waa in la baahiyo. Electron configuration waxa lagu qeexaa is a distribution waa baahi la baahinayo oo subatomic arrangement of electrons in the shell. Electron configuration waxa la yiraahdaa waa habeynta la habeynayo waxa la yiraahdo electronada ku jira shellska. Loo qaaba loo weyn karaa yiraahdaa ayuu la isticmaalay Pythagorean principle, Bohr exclusion principle, Hondis rule iyo Hondis rule. Taas aan farad doona insha Allah iyo dabada periodic table. Periodic table kan casriga ee 403 ku jirta consist of xogo kooban yahay an arrangement of elements curiyaan la habeeyey in horizontal rules qayb horizontal. Periodic table kuka la fiiriyo xogo kooban laba baarti qayb loo yaqaano period oo 7 xabba iyo group oo 18. Group laba loo sii qaybi doona A group iyo B group. Dabada periodic table consist of xogo kooban yahay an arrangement of elements curiyaan la habeeyey in horizontal rule kuwaas u yaal qaab horizontal lagu magacaabo period kan and the fourth column ee qayb joogta ah kuna lagu magacaabo groups based on ayada loo fiirinayo increasing atomic number qaabka tir atom kood uu kula sareeyo ugu kula weyn yahay an electronic structure of the elements ee qaabka qiyaasha macnaha loo furfuray mara ee degree table ka marka lectarkiisa oo soo maray maraaxil the modern version qaybta cusub ee periodic law ee xeerka periodic law loo yaqaan according to ayda loo eegayo the Russian scientist Sergei Sobchak ka Russia oo ila Dmitri Mendeleev
is the mother is the father of broody table states that marka broody glow wuxuu qabaa products marka astaama of the element is bad broodically function how you can do it with their atomic numbers tir atom kooda wuxuu ninkan uu qabay mendeleev uu qabay in broody glow loo fiirinayo atomic mass oo henry mozilla ayaa marka dambe meesha ka bedelay the electronic structure of these elements culayasha marka are built on waxaa lagu dhisaa a number of important aspects tiro tayo muhiima which one needs kaasoo qofku u baahanayo to understand inuu fahmo these aspects marka calaaqaadkan iskaraab xisheeliyaan how electrons sida electronadu are arranged loo habeeyo ma atom atomka culiyaha and they are discussed below hoosaa looga hadli doona insha allah orbital the position of orbital hadani waa regionka electrono ama electron si lagu siiyey ama shells u bixin karaan the position of combined mass in buhinian the position of combined mass in buhin by electron electron that can not be known and la aqul with absolute certainty the value is this like muda mesa with which there is highest probability mass ee ka jirta marka highest probability of electron la heli karo waxa lagu magacaabo orbital waa mesa highest probability of electron la heli karo waxa lagu yaqaan orbital waxa lagu yaqaan orbital mesa highest probability electron la heli karo waxa lagu magacaabo ii sheega waxa lagu magacaabo orbital orbital waxa lagu magacaabo orbital waxa lagu magacaabo orbital waxa lagu magacaabo orbital orbital ama hadii kale waa particular shape the volume is based of an atom where probability of finding an electron is maximum is known as halkana a orbital marka orbit ya aksa kuna qona marka wasbarbadiga doona orbit iyo orbital these electrons marka move in the circular path aksa ana marka circular path wuree ko loo yaqaan orbit meesha marka electron ku wareesana orbit meesha electronada probability lagu waxa loo yaqaan orbitals ma farq u dhexeeya marka orbit iyo orbital orbit hadda waa meel dibaan circular path waa meel xadidan inuutkaas electrons were supposed to ay la kulmiyaan ee in lagu dhaqaajiyo ayay la adeegsanayo waxa loo yaqaan Bohr's model Bohr's model waxa waa Bohr's model akhri biya jira oo ninka wuxuu qabaa ee electronka remove wuxuu ku wareeginayaa the nucleus ayuu u raacayo orbit lagu magacaabo ama circular path lagu magacaabo orbit energy marka electronka ku jira marka uu noqonayo specific uu noqonayo orbit marka inta badan waxa lagu majiya principle quantum oo ah 1 2 3 waxa sar isticmaalaya 1 2 3 yar isticmaalaya oo ila todob orbit aan noqonaysa marka ama todob shell oo ah k l m n o b q oo meesha ugu badan marka la adeegsanayo la isticmaalayo 2 l square qaadida jida orbital kana is the volume space of space one meesha in which there is highest probability of finding ee ka tirtay meesha ugu badan in heli karo electron waxa la yiraahdaa orbital okay an orbit marka kan accommodates wuxuu buuxin karaa ayuu meesha ugu badan ayuu isticmaalayo 2l square qaadida electron configuration la adeegsado oo qaadida waxaa lagu talagalay marka in lagu adeegsado nambarka orbitaliska ama shellska ay buuxin karaan shellku labo uu noqonayaa inuu qaado 8 uu qaadayaa 8 uu qaadi karaa 9 uu qaadi karaa 10 uu qaadi karaa 7 iyo 9 8 uu ugu badan ayuu adeegsanayaa qaadidan waxaan la eegayaa waxa la yiraahdo shells kooda ayaa la eegayaa okay orbitalka marka accommodates maximum only waxay qaadi karaan 2 electron orbitalka ugu sareeya wuxuu qaadi karaa 2 electron orbitaliska marka orbit marka la joogana waa non directional wax jihaa ma laha wala directional wax jihaa ma laha except marka laga reebo as orbital all other orbitaliska waxay leeyihiin directional waa directional oo ah b orbital iyo f orbital iyo waxas ala han kara direction laakin s orbital ka direction ma laha orbitalsku are circular waa ku wareeg ku jira laakin halkana oo qaybta orbitalka probability ama orbitalka probability distribution suurta galnimada probability ga ama suurta itimaadka lagu baahin karo charge ga kulli different ka soo gudbi kara qaybada gudisan orbitalada waxaana ka dhalan kara inay sameeyaan shells kala gudisan aqoon kaga loo eegay marka orbital iska describe procedure the most likely position mesh ugu badan inaan atom idigiri karo
وليني هين الالكترونز ايا هالكاس اللي هيري كراوة من كل الارب تاريس كما بو حيسمونيه بو the same بو داية the same rule حيرس كل دا ايليه من الكولاتك المستو كوم من الالكونتر الارب تاريس كما بغن المستو الارب تاريس كما بغن هي الالمنتر الكونتر الكميسية مكرا لها عندها الكميسية عرض الارب تاريس كما كراع و S orbital B orbital D orbital سمتاني اسمك F ايا جرت This orbital سمك حرقنا قعاوة S B D orbital ground state كماشي اقول دارانا و F orbital اصغر و على قدرا لكن انت اصابه بيهم ليه سيلا دبوغنا عارك دونا محنقا دونا انا B E S اوكي shares of atomic orbitals من قارن اي قارن ايه اما اي قارن كران S B A na orbital ma loo qaadato orbitals ka S E B E D mu qalad ee qaadan kara atom orbitals marka listana tishays maadaama ka riyaashay kala duwan iyo S E waxa ay kala duwanayaan ee loo leeyahay xididada orbital kala ama shells kala gidsan ay sameeyaan shells kala gidsan ay sameeyaan an r an all the mantle are centered on atomic nucleus waxay ku wajahan yihiin qaybta dhexe ay ku jaranayaan marka ay ku jaranayaan qaybta dhexe يكون جنانيان S orbital قبل لعبة يا مر S orbital قبل لعبة اوكي S orbital all S بمان S هو spherical منقال كله وريك سيلا كان قائم منقنس إنجر and they can hold هي قاعدة كرتابتو إلكترونز S orbital هي قاعدة كران أود منه إني قاعدة لعبة إلكترون كلية هي قاعدة كران لعبة إلكترون كلية and they can hold two electron بس when S orbital mark is the lowest energy level أما energy orbital ماشي ويا وحنو قولي 1s او s كاستمر على هذا لبا الالكترون اي وين اتس هاو اس اي قاعده والالكترون سريت له على قرا 1s او ا وين اس نقول هذا لبا قابل سيده عاديه لو 1 وحنا نقول 1s 2 s 2 مرجع واحد كبد اقول حي ما جرت اذا 1s نقطه يو 1s يو ال 2 نقطه له كيف سو بي اوربيتال كبح اس بي اوربيتال كبح ان غلينا بالنسبه للليفل بي اوربيتال حاله هذا 2d مركو ياي ماشي بس او سيسا and sit at right angle wuxuu ku dhigayaa furisanaya xagal quman oo xagal saga shan ah ee tuwana nagar midrid kale an centered to the nucleus wuxuu u dhigayaa jihada ama qaybta buuda since madam marka their names dhir koodana kan aligned loo tixi karo x iyo y iyo z axis waxa loo fiirinayaa marka saanka san hadduu noqdo kan waxa noqonayaa y axis kan waxa noqonayaa x axis haddii xarigka u soo galo noqonayaa z axis and they are individual described with customer classification halana bx by bz sawt al hayta isaga saddex orbital qaadaya saddex orbital qaadaya saddex orbital oo qaad kan waxa halana bx by iyo bz bz sawt x by z s by s to orbital halana sawt al hayta s waxa halana waxa qaada laba electron b waxa qaada lix electron b waxa qaada toban electron F to A card after the top. Look at an orbital caster who have given the right electron. Long long ago, S to A card of an orbital. Long ago, said that B to A card is a said the orbital. That's a good idea. They are aligned along with the perpendicular axis. Mark what I know. With it. But you see, dumbbell shape, or you may. X and B. Dumbbell shape. But you see, Google on the of Mukaha or Kurisane. Mukaka Sushibaya. With it. marka kana dambar santa ku soo jira mar x soo jira mudiba mar y da marka ee qaabka soo kama bx by bz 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 ee each orbital marka can hold two electrons orbital kasta waxa uu qaadi karaa laba electrons therefore the three orbitals can accommodate b up to six electrons mudiba b da qaadi karta marka lix orbital ee saddex orbital maadaama lix electrons ay leedahay when one orbital is accommodated marka orbital uu buuxsamo by 2b orbital sirta waxa loo qori karaa 2b1 5 kan waxa loo qaadaa siyaasi noqonaysa 2b5 oo waxa waxa ku sameeya distribution electron wal baahida yar ana ilaalinayo xeerka ugu jiro d orbital there are 5 orbital 5 there are 5 d orbital marka d orbital ka waa 5 orbital ama d 5 ilaa ma sheegnaa toban ay ahayn toban waxa loo qaadaa labo shan soo baxay isla each can hold two maximum laba electron oo gudbaa meesha qaadi karo waxaa ku dhigan marka toban dhiga toban ay qaadaba ku sheesama therefore total d orbitals ee qaadi karto waa 10 electron oo ku sheeganiga sooma 10 electron ka qaadi karta waa marka muqaalkoodan ayaga noocaas u qoraya loose in global marka waa noqon saddexaad
يقولون كابتن وير ون الكترون مركب على الالكترون كان كمبيوتر وقال 3 دي اوربيتال حنو غير كراسي تحديد 6 الكترون حنو غير كرا ديك معنا مركب على الالكترون قاعدته بي ون عليه كان بي 6 عليه مجد تم كابتن اوسياس دي اوربيتال اسك مركب على المقعبة ايضا اكس واي اكس على الراعية اف اوربيتال اوربيتال كل يرادو قارد اف اف اوربيتال قارد دام اوربيتال كل يرادو اف F2 waa in ama fourth energy level ka afraad iyo quantumkii afraad waa and the higher energy level waa meesha ugu badan ee energy level ka lagu ku jiro there are 7f orbital todol f orbital ayaa jira marka tirsito waa todoba xabo udida in addition to s e b e d marka lagu daro todoba orbital noqonaya quantum laga soo tiri marka 4s 4b e t d makes total oo ka dhigaya 16 orbitals in the fourth inay ka jirto ساس درادت افر ديفلو حال كرامك اوكي اف اور بتاع مركه هاف ايفن مور كومبليكيتد شيبس مقارنه سو كاد جاي سكولابي اس اي بي اي مكلو فيريو ذا اس اي بي اي دي ار فاريبل ات اير انرجي ليفل كود ما حقو دعي ان يسبدلو صوت المحيط هاي وهي كحرنت على لي هاي قاب كسغا كو سمينا يخل يراو ان فلكلكا اي كحرنت هاي اساس كوراد التام بفايرو حد كحنا اساس كوراد اقول هاي the following terms ارجع انا اتوني قرب تلقيح سؤال شلبا بي وحاول هاي محاسة ورتا شيب كوقامنا اس اربتا اي بي اربتا سينا اوتلاين شيب انا تو ديفرنت بتين ان اربتا اندا اتوني قرب تلقيح لما دي اربتا دي اربت فرائق لان سوى شيبني لما كاميرا اما لما فاقي كاميرا حاكا ترين اسا متكستو أي كاميرا لما فرق أي كشيء ليس. كانت الحلقة كوانتم نمبر إن شاء الله تعالى 10 كيلو بات المقدونة والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.